labayna mid noqon doonta gudidan 54 ka ahay maanta idinkoo leedin jicil yahay baad yaad xilka qabateen maalinta aad ka degi doontaan ee labada sano idinka dhamaanaysa labay mid noqonaysa marka maanta kale maalin oo hooleyn leeyahay leedin hambalyeyn iyo leedin leeyahay waxba soo qabateen sida gudida 33 maanta loo hambalyeynay maalin leedin hambalyeynay in waqtigu idinka dhamaado iyo in maalin la idin hiifayo oo waqtigu idinka dhamaado labada mid unbay noqon doonta labadaasna waxaad ku tabcanaysaan waqtiga yar ee aad haysataan wadadaad qaadaan iyo mas'uuliyadda saad uga soo dhalaashaan iyo daacadnimadiina bataa idin haysa waxaa idin sugaya dhowr milyan oo idinka dhowraya masiirkooda wadadaad u dhaqaajisaan daacad saad u noqotaan dadaalkaad muujisaan sida aad u adkaysataan duruufaha aad ku jirtaan ugu adkaysataan dad aan camal kale lahayn baa isaa idin eegaya oo shanta qaaradood ee dunida ku nool SYL waxay ahaayeen xaalad dalku ku jiray dad ka saarayay oo xaalad kale u saarayay SYSH SSC khaatumo waa kuwan maanta la magacaabay anigu waxaan u arkaa nimankan in dhimbiil loo dhiibay gobollo aan siyaasadoodu dhisnayn oo cagaada ku taagnayn xaalad colaadeed ku jira oo u baahan in la samata bixiyo deriska lala nool sidii loola noolaan lahaa iyaguna u wada noolaan lahaayeen reer SSC 45 laga rabo بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي برنامج كان كوبن وحا ربا ان كو دل استاغنو ما انت شروينها لاس عانود كدعي اي غراددي جوجين اي غوديدي 33 قيب كميد هي جوجتي اي لغو شاعيي لغونا سو بندغي غوديدا عصب اي هغي دونتا ما جيرهنا او قبن دونتا هلغنكا اس اس سي اي غود اهان بلشاد رير اس اس سي xubnahaas 54 xubnood ah ee mandate-ka la siiyay ee ay u hadhay dardaarankii iyo procedure-kii gudahooda iyo dhaarintii ay u hadhay laakiin kulankoodii ugu horeeyay maanta yeeshay garaadadii qayb ka mid ahna ay joogtay maxay tahay horta shaqada u taala gudidan ama baarlamaanka 45 shaqo shacabka reer SSC kaalinta ay u buuxinayaan shacabka reer SSC maxay tahay reer SSC sidee la rabaa inay ula shaqeeyaan halkay ka istaagayaan weygooda iyo halka ku haboon waa maxay xubnahan 45 ah waa aasaaskii maamulka khaatumo state of somalia haddaan si kale u dhigo SSC khaatumo maamulkeedii oo seeskii loo dhigay weey haday gudi jirtay garaadana jireen laakiin nidaam dowladeed uusan islayn haddeer waxaa dhidibada loo aasay oo maanta kulankoodii u horeeyay yeeshay baarlamaanka SSC khaatumo cadow kasta oo arkana waa ku naxdin xabiib kastana waa u farxad ilaahay waxaan ka baryaynaa tiirka la dhigay aasaaska la dhigay inuu noqdo kii lagu guuleysto geedigii lagu najaxo inuu noqdo himilada iyo hanka laga leeyahay kuwii xaqiijin lahaa inay noqdaan baan ilaahay ka baryayna iyagana ilaahay ku asturo gudidani waa SYSH SSC khaatumo soomaaliya markii ay xornimada qaadanaysay waxaa jiray SYL SYL waxay ahaayeen xaalad dalku ku jiray dad ka saarayay oo xaalad kale u saarayay SYSH SSC khaatumo waa kuwan maanta la magacaabay waxaa la rabaa xaaladda maanta gobollada SSC ay ku jiraan inay ka saaraan oo xaalad kale u gudbiyaan inay ka raraan halkii ay deganayd xaaladooda siyaasiyan iyo bulsho ahaanba oo ay u hor kacaan meel ugbaad ah oo reerka lagu furi karo inay la soo simaan maamulada kale ee Soomaaliya inay kor u soo qaadaan habfikirka dadka iyo jihaynta bulshada inay dhisaan nidaam kala dambeyn cadaalad ku dhisan xubnahan hawsha u taala iyo dadku siday u arkaan way kala duwantay dadka qaar baa waxay u arkaan xubnahan niman baarlamaan oo siyaasadda jaranjaro ka dhiganayo oo xilal iyo waxyeelay oo xoogaa title iyo hel anigu arrinta saa u arko anigu waxaan u arkaa nimankan in dhimbiil loo dhiibay gobollo aan siyaasadoodu dhisnayn oo cagaada ku taagnayn xaalad colaadeed ku jira oo u baahan in la samata bixiyo deriska lala nool sidii loola noolaan lahaa iyaguna u wada noolaan lahaayeen reer SSC 45 laga rabo.
nimanka inta loo diray waxaan filayaa inaan hawl yar oo olin alaguyo maxaa hawl ku sugeeyay inay hawshoodu tahay baan rajaynay dimbil dabay nimankaasi gacanta ku hayaan kaliya aan ugu darno inaan u ducayno aanan garab istaagno maxaan ku garab istaageynaa wax kasta oo danteena iyo qadiyadeena iyo hor socodkeena iyo horumarkeena aan ka hor imanayno laakiin waxaan ku garab aynaan ku garab siin doonin xayiraadan Soomaalidu laba ishaysa hadaad aragtid balantoodii hore xumeyd gudida 45 ah maanta dadka idin soo doortayna waad ka ceeb la adihin iyaguna way idin ka canaan la yihiin maanta laakiin maalin dhow nin xil qaaday eed qaadi waa la is xaqxagan doonaayo maxaad sidan u sameysay sidan ma ahayn sidan kuma habooneyn baa la soo dhanaya hadal isaga iska badan xilka la idinku aaminay saad u samata bixin lahayd idinka la idin karo laakiin wixii qadiyada SSC iyo dadka deegaanadaas aan dan u ahayn naguma matashaan haddaan idin sheegayna haddaad dana kale iyo arrimo kale iyo wax kale soo hoos galaan geediga la hayo naguma matashaan saanu maanta idin leenahay waadna matashaan haddaad wadada ka leexataan nama mateli doontaan ogaada haddaad caruurtaas dhagax tuurka ku soo bilowday halganka haddaad majiiraha ka leexisaan wacad allana idin qabay namana matashaan ogaada labayna mid noqon doontaa guddidan 45 ahay maanta idinkoo laydin jecel yahay baad yaad xilka qabateen maalinta aad ka degi doontaan ee labada sano idinka dhammaanaysaa labay mid noqonaysaa marka maanta kale maalin oo laydin leeyahay laydin hambalyeynayo oo laydin leeyahay waxbaad soo qabateen sidaa guddida 33 maanta loo hambalyeynayo maalin laydin hambalyeynayo inaad waqtigu idinka dhammaado iyo in maalin la idin hiifayo oo waqtigu idinka dhammaado labada midun bay noqon doontaa labadaasna waxaad ku tabcanaysaan waqtiga yar ee aad haysataan wadadaad qaadaan iyo mas-uuliyadda saad uga soo dhalaashaan iyo daacadnimadiina bataa idin haysa fursad dahabiya idin hor taalla oo ama aad haliyeeyo ku noqon doontaan ama aad heecay ku noqon doontaan iyo halkiis gabe weliba maalin adag iyo meel adag iyo madal adag baa la idin magacaabay oo la idin doortay samata bixin baa la idin doortay oo la idin aaminay maalinta adag ninka ragii hibilad buu qaataa maantaas oo kale iyo kredit weyla waraabiyuhuna maantaas oo kale weysadu ka jabtaa fursadda dahabiga ah maanta guddida 45 ah idin hor taallay baarlamaanka hor yaalla waxaa weeye tii mustaqbalkiina iyo siyaasadiina iyo taytalkiina iyo aayihiina iyo magaciina iyo mansabkiina individual shakhsi walba oo idinka mid a dhisi lahay ama waa tii dil lahay waxaa idin sugaya dhowr milyan oo idinka dhowraya masiirkooda wadadaad u dhaqaajisaan daacad saad u noqotaan dadaalkaad muujisaan sida aad u adkaysataan duruufaha aad ku jirtaan ugu adkaysataan dad aan camal kala lahayn baa isaa idin eegaya oo 5 qaaradood ee dunida ku nool dhimbiishaasaa horta la idiin dhiibay 45 xubnoodoo e xilal iyo dowlad calamoonlaynaysa oo nidaam leh oo waxaan ku yidhi bajet leh oo miisaaniyad leh oo hawlfulin leh oo baabuur raaxa leh oo madaxtooyale la idinma dhiibin gara ilaahay bay taqaanaa gegi cidla'a baa laydinku yidhi idinkaa mas-uuliyiinihiin horkaca laakiin fi ogaada waxaa dowlad dhisan iyo waxa maamul goboleedda idinku xeeran wiilal idinkoo kale abaa from zero from scratch ka bilaabay meesha ay hadda marisana soo gaarsiisay kama liidataan kama aqoon yaridin kama karti yaridin haldoor badan oo aan shakhsi ahaan u aqaan baa idinku jira waxaan rabaa inaan idinkula ballanno reerku halka aad ka raraysaan iyo halka aad u raraysaani way kala caddahay waxaanu isha ku hayn doonaa waxaad qabataan iyo waxaad qabsataan waxaa tartaan iyo waxaad soo kordhisaan ee soo biirisaan taas taariikhda qori doonta intaasi waa gud ee waa baarlamaanka 45 ay maanta kulankoodii ugu horreeyay yeeshay hawlaha horyaal oo ay ugu mudan tahay daacadnimo ammaano iyo daacadnimo labadaa haddaad heshaan 45-taasay waad guulaysanaysaan laakiin labadaa haddaad weydaan ma guulaysanaysaan ilaahay kuway guulaystaa idinka dhig erayada aan leeyahay reer SSC waa uun xusuusine aqoon-yahanka iyo haldoorka maanta masraxa yimid
ويجهن مسؤولية دي قادين داد كأيو قادين ويقرانا يان دا بعدهودنا ويقرانا يان داد سنستيف أو وحي يردن قاية بمسؤولية دي قادين لكن وننحي القادة إيه قاد انتا وحمدها يا قد دا أفرتني شانتا أما بارا مكشان يا أفرتك إساسي خاتم رير إساسي خاتمو محاك لقد بونا أفرتني شانتا لابن ما هو حكى لك دوني وهل إني قرب استعدان ولا شقيا هذه اللي اسأم منه الله إصدارته أو حل إسودي به هدنا اللي قال إس هايسته وشوك شوك ماشي هذه شوك سيدا حلك الله قوم مجابي الله صح ولا يهلا أمين ماشي كفر عن رأيك يجديك ماشي أورا عن إيه وضد إن قاتسيا عن فرد إير ولهان ولي بتشمهير تدعى حكوا صوب بلا وضي فرد إير هولهات وابن آدم ويخلدم كران وحباك الله حنكرا لكن في رد غير هلا لهاد هسد عدلون نقضوا ولا قرب استعجوا هلا لشقي قبل نمد يجوشون واكل الدم بين تي اسم قلك شان يا فرتن كاس هدي ويان عد مقشة هدي ويان عد الحكمان هدي ويان عد كطلاق عادته هدي ويان أوامير تود عد فلسه أيق واجب كودي ويجوتين عدت كي أتصاد دور طيب عريا مني هاوش أيجا أطالنا هلا يلا هذا كسر دلالة ترير إسسي خاتم هذا كلا أطالنا أهنا الله شقيان وقرب استعجان وأيضا المقعدين يدعايات كبلاب إن لورن كاسو رير هبل وحق وحق لنا يا يدق مهبل يا قبل هبل يا كنا يكدي شيء تاهلا أصل كل يا واحد لجوج يدق على أنا هالنقطة رير إسسي خاتم هدي تال جوج يدق له مل في عم بال دقيا هدي لكن سيدا فين دعي لك بحاشي ايضا هاي سيدا بساش لك القروه وحبا محقاقية قد داس ما انت الله مقعابي در دارن وودن بي او مدل بي من دونان او كتاب بيق عانت ساري دونان هل دورك اساسينا ويلا در دارمي دونان قرادة ايو قد دا ايو دمانا قوية هنكونا والا در دارمي سابشدن ويلا در دارمي دونان هر رعسة وحان كسير لغان ايا الله محا هول ايدن سوغيسا محاها هول إدين تالا إلهي وطلا سارتان يددال مويان سكلا أيضا كغب حكرين يأينا تهشان قرب إدين الله شقي ودد كرير إساسي يبلشي دينو إدين قرب استاكتا قبا قبا دي يقنانتكي إسواي إشا إس إسي خاتمو وطا مانتا لماقا عابي وكوا مانتا إدين أهل كودي قاتي وكوا مانتا بلشي دهور يميد سي حقر بحسن هلو الله شقي إيقونا سي حقر لا بلشي دهور شقي قعمو وذا شركي وحكو قويان هاولها اويا لو هبل هبلين مينو وعدد اقول له او ويقرانا يان لكن ويلقنبو كأن كماية اسكو حدنان تا يبلشادة ساي او وذا شقيان بيقوشو دكو شرطا سادو تاقيرتان بيكو قوليسان يان سيدادو طبان تابسان او بادي تعارتان الظروفها أذا يكو شقيان يان لوغو قرب استاغو بيقوشو دكو حلان تا هذا وبالله توفيق كنا شاي نيروبي وحنا ندين ودنا أبكر تجسد عصر جاي فرس. موقتها هنا تلي سلام بقول أشيلك كينيا إسلام مركا ألس ودكتور أبكر فرس. العقد أنا فرس مايلس. أيات كيف سنكرتا كاركا كهذلك وحنا كريجن كرتا إنترنت. سدوا كله وحنا كل شو بنكرتا إمباسا وحنا ندرك كرتا صاحب هذا استعماره. أديك فرس مايلس. فرس مايلس وادي بعوري مال عجهان تاسو عاد هلي سمر والبقى عاد راعضه شركة جوارد أونلاين كاه فرس. بقولك فرس مايلس وحنا ودك ما بقول أشيلك كينيا فائدة يسوق أو أروصه فرس مايلس.